السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرن جنال كيغا علم واري سو دوادة آدي آدى أمها سنتهين وإذا كم هاد علنا يادا وشادا ميل كستوى جوكتان إيو لبا سي كستوى دي داوان إيسان ما أنتو حوغا واهر قبسانا هاي مرة بنينا موقال سو قليو لكن ور مهيم أو قصين يواردين تا الصوماليات عرورتا دادو دو حال كستانا كيرتاي إلا إيو مركا أي دشان ديگنين كسابسان أيا ما أنت موقال كان إنان دوبا ولبا أنيغا أو حنونسان إغو قصبتاي أرنتاسي waxay tahay caanaha bowdarka ah ee la qasayo oo budada ah oo la siiyo caruurta markay dhashaan ilaa iyo hal sano ay ka gaaraan caruurta ku nool dalka Mareykanka iyo hadii ay jiraan caruur kale oo Afrika ku nool oo caanaha si loo soo dhiibay waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed waalidinta Soomaaliyeed gaar ahaan arintan aan uga digo hay'adda FDA da oo ah Food and Drug Administration oo qaabilsan tayada cunada iyo wax kasta oo daawooyinka dalka Mareykanka laga isticmaalayo in ay xaqiijiyaan tayadooda iyo hay'adda CDC da oo Center for Disease Control oo iyaduna qaabilsan xakamaynta cudurrada faafa ayaa waxa ay digniin ka soo saareen caanahan saddexda ah oo ah kuwa budada ah oo la qasayo isla markaana ay soo saartay shirkad ku taala magaalada la yiraahdo Sturgis ee gobolka Michigan oo la yiraahdo Abbott Nutrition ayaa looga digayaa dadka digniintan waxa ay soo baxday habeenkii qamista ahayd caanahan waxaa magacyadooda la kala yiraahdaa Similac, Similac Aluminum iyo Elacare waa gasacyadan idin muuqda hadaba hadii aad ilmahaada hadda siinayso fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan ku jooji waxaa laga helay bakteeriya qatar ah isla markaana caruurta dili karta ilaa hadda 4 kiis ayaa 3 gobol laga diiwaan geliyay goboladaasi waliba waxaa ku jira gobolada Soomaalida ugu badan ee dalka Mareykanka ay degan yihiin goboladaasi waxaa ka mid ah Minnesota, Ohio iyo waliba Texas. Minnesota waa gobolka ugu badan oo Soomaalida ay degan tahay. Gobolka labaad ee ugu badan waa Ohio. Texas sidoo kale Soomaali waa ay degan tahay. Saddexdan afartan kiis oo la helay waxaa la leeyahay dhamaantoodba isbitaal ayaa caruurta la geeyay, mid ka mid ah ayaa dhintay, saddexda kalena isbitaal ayay wali ku jiraan qaarkoodna waa ay soo baxeen. Lama sheegin gobolka ilmahaasi uu ku dhintay saddexdaasi gobol, laakiin Ohio, Minnesota iyo Texas ayaa laga helay. Caanahan oo budada ah oo la qasayo waxaa la siiyaa caruurta marka ay dhashaan ilaa iyo hal sano ay ka gaarayaan. Fadlan haddii aad tahay waalid oo aad daawanayso ama sidoo kale qof i daawanayo oo yaqaana waalid ilmo ay ugu dhasheen Mareykanka oo sanad ka yar yahay oo siinaya caanahaasi fadlan muuqaalkan la wadaag una sheeg caanahaasi inay qatar yihiin bakteeriya qatar ah laga helay. Bakteeriyada laga helay waxaa la yiraahdaa Coronabacter. Bakteeriyadaasi waa dhif in la helo cuntada ayaa laga qaadaa sida caanaha iyo cuntada waxaa la leeyahay qofka waa ay dili kartaa gaar ahaan ilmaha aadka u da'da yar sidoo kale bakteeriyada kale ee la yiraahdo Salmonella ayaa laga helay labadaasi bakteeriyo waa laba bakteeriyo oo qatar ah sidoo kalena waxaa la leeyahay waxay sababi karaan dhimasho ilmaha hadda dhashay dhimasho ayay ku sababi karaan haddii aad ku aragtay calaamadahan gaar ahaan ilmahaada qandho shuban iyo calool xanuun waxaad si degdeg ah ula xiriirtaa dhaqtarkaada isla markaana sidoo kalena hadii xaaladiisu ay daran tahay emergency-ga ama goobta xaaladda degdegga ah ilmahaasi u qaad fadlan arintan waa muhiim sababta igu qasabtay anigu xanuunsan maanta oo codkayga aad dareemi kartaan inaan muuqaalkan idinla wadaago waxay tahay muhiimadda uu u leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed waxaa jira waalidiin Soomaaliyeed anigu sida ogtiin hadda Afrika ayaan ku suganahay waalidiin Soomaaliyeed oo arintan ogaaday ayaa igala soo xiriiray qaybo ka mid ah dalka Mareykanka waxay la xiriireen dhaqtarkooda waxay la xiriireen shirkadii soo saartay waxyaabaha aad ku garan karto caanahan marka kuwa aad siinayso ilmahaada dhamaantood ma ahan waa kuwa qaar laga digayo calaamadaha aad ku garan karto waxaa ka mid ah gasaca hadii aad ku aragto afarta digit ay ugu horeysa 22 37 waa kuwa la doonayo inaan ilmaha la siinin gasaca waad gadinaysaa qaybta dambe waxaad ka fiirinaysaa in ay ku qoran yihiin xarfahan iyo nambaradan isla socdo waxaa ka mid ah K8 waa K8 SH iyo sidoo kale Z2 xarfahaasi haddii aad ku aragto waa kuwa la joojinayo sidoo kale caanahaasi xilliga ay dhacayaan ayaa la sheegay caanahaasi haddii ay dhacayaan Abril sanadka 2022 fadlan jooji waxa ka dambeeyo bisha 3aad 31 sanadka 2022 inta caana ah oo ka dambeysa ilaa iyo Abril sanadkan 2022 iyo sidoo kale taariikhaha ka dambeeyo oo idil caanaha aad hadda haysato ilmahaada aad siinayso haddii ay ku qoran yihiin fadlan jooji ilmahaada ha siinin laba bakteeriyo oo qatar ah ayaa laga helay caanahaasi
sidoo kalena waxa lagu leeyahay hadii aad la xiriiri karto meeshii aad ka soo gaday ku celi rasiidka hadii aad haysto lacagtaada ayaa lagu soo celinaya ama la xiriir shirkadda la yiraahdo Abbott Nutrition oo ku taala Sturgis Michigan website kooda gal halkaasii ka eeg hadii ilmahaada xanuun aad ku aragtay qandho calool xanuun shuban la xiriir dhaqtarka hadii ay daran yihiin emergency-ga u qaad fadlan arintan waa muhiim waalidiinta caruurta da'doodu ay halka sano ka yartahay oo caanahan siinaya arintan waa muhiim sidoo kalena waxa la leeyahay kiisaskan hadda ma aysan soo bilaabanin gaar ahaan bakteeriyadan la yiraahdo salmonella waxa la leeyahay ilmuhu caanaha si fiican uma qaadanayaan hadii aad dareentay sidoo kalena waxa ay leedahay calaamado ay ka mid yihiin maskax garaad iyo mindhicirka oo ilmaha aad u xanuunaya sida hay'adda FDA ay sheegtay qamistii ayaa si mutadawacnimaha shirkadda Abbott Nutrition oo soo saartay ay ugu baaqday dhammaanba dukaamadii iibinaya caanahaas iska faalooyinka in laga dejiyo markii ay CDC-da digniintan soo saartay laakiin arintan murad weyn ayaa ka taagan oo sidoo kale shirkadda lagu qabsan karo hay'adda FDA-da iyo hay'adaha CDC-da FDA-dana lagu qabsan karo sababtu maxay tahay gobolka Minnesota ayaa waxa ay sheegeen in bishii September ee sanadkii hore mid ka mid ah ilmahooda uu xanuunsaday gobolkaasi ku nool isla markaana isbitaal uu ku jiray muddo 22 maalmood ah laakiin uu ka badbaaday bakteeriyadan gobolka Minnesota waxa lagu yaqaanaa in ay si aad ah ula dagaalamaan oo ay baaraan oo ay cirib tiraan bakteeriyada laga qaado cunnooyinka arintan waxa ay la wadaageen hay'adda FDA-da waxa ay sheegeen in bakteeriyadan la yiraahdo Carinobacter Sakazaki magaca Sakazaki waxaan maleynayaa inuu Japan yahay bakteeriyadan ma Japan markeedii hore ka timid ma sheegi karno in bakteeriyadan oo dhif ah laga helay ilmahaasi September sanadkii hore ee 2022 oo Minnesota ku nool 22 maalmood oo isbitaal ku jiray laakiin uu ka badbaaday waxa la leeyahay cuntada ayaa laga qaada bakteeriyadan waana qatar ilmaha waa ay dili kartaa markaas September sanadkii hore ay gobolka Minnesota hay'adda FDA-da oo qaabilsan cunada iyo daawooyinka dalka Mareykanka soo galay inay kontrolaan ayaa hay'adda FDA-du waxay baaritaan ku sameysay shirkadan la yiraahdo Abbott Nutrition bishii January ee sanadkan 31-deedii waxana sidoo kale afayeen u hadlay oo sheegay shirkadda in ay baarayaashu ay bakteeriyadan la yiraahdo Carinobacter Sakazaki ay ka heleen warshadda isla markaana calaamado baaritaan laga qaaday ay muujiyeen in warshaddaasi laga helay dhowr meelood arintaasi ayaa waxay tahay midda baaritaanka u baahan marka hadda sidoo kalena shirkadu baaritaan ay sameysay waxa ay muujinayaan in ay bakteeriyadan ka heleen warshadda meelo kala duwan isla markaana waxyaabihii ay soo saareen xilligaasi ay burburiyeen maadaama laga helay bakteeriyadaasi laakiin hay'adda FDA-da ilaa iyo qamistii hadda la soo dhaafay oo February 17 ahayd ayay soo saareen digniintan ah in si mutadawacnimaha ay shirkadu gabi ahaanba caanahaasi date-kaasi leh isla markaana nambaradaasi leh la garan karo in laga dejiyo iskafaalooyinka dukaamada waaweyn ee dalka Mareykanka waxaa la leeyahay sababta ilaa iyo 3 toddobaad u qaadatay in digniintan hay'adda FDA-da soo saarto ayaa sidoo kale waxay u baahan tahay markii baaritaanka ay sameeyeen 3 toddobaad kadib ayay digniintan soo saareen caanahan aan caruurta la siinin sidoo kalena qoyska ilmuhu uu ka geeriyooday lama sheegin wali gobolka ilmahaasi uu ku geeriyooday oo bakteeriyadan u geeriyooday waxaa laga yaabaa inay maxkamad la tiigsadaan shirkadan iyo sidoo kale hay'adda FDA-da oo ay leeyihiin digniintan mar hore hadii aad soo saari lahaydeen ilmahan waa inoo badbaadi lahaayeen waxaa laga yaabaa sidoo kale inay maxkamad la tiigsadaan laakiin hay'adaha FDA-da iyo CDC-da oo qaabilsan xakamaynta cunnada iyo daawooyinka waddanka soo galaya inay kontrolaan iyo hay'adda CDC-da oo qaabilsan inay xakamayso cudurrada faafa ee waddanka maxaa ku qasbayeen 3 toddobaad kadib markii baaritaankaasi ay shirkadan la yiraahdo Abbott Nutrition oo ku taala Sturgis Michigan markii ay ku sameeyeen bakteeriyadan ay ka heleen 3 toddobaad maxay u qaadatay in digniintan ay soo saaraan oo waalidiinta ay u digaan marka waalidiinta Soomaaliyeed haddii ilmahaada caanahan aad siinaysay fadlan caanahan jooji raadi caano kale oo aad siin karto waxaa la leeyahay inta badan mother's milk caana la yiraahdo ayaa jira oo hadda waalidiintii laga joojiyay in ay caanahaasi u weecanayaan oo ay siinayaan caruurtooda marka fadlan jooji haddii ilmahaada aad siinaysay caanahan saddexda ah magacyadooda waxa ay kala yihiin Similac
سيميلاك ألومينتوم إيا سيدو كلانا وحاي كليهين ألاكير واسوردان إذين بوغدا على مدها أدكو غران كرتو مركلي أنكو عليو على مدها أدكو غران كرتو نمبر هذا أوهر رأي هدي إيهين لبي اللباتن إيا سودون إيا تضبو مركا أد قديسو قسعة إي كجران هدي أدكو أركيسو K8 أما بكا سيديد SH أما بزي لبو سيدو كلانا دا تاريخ دا اي دا عيان هدي اي تهي أبريل لبادو كون إيا لبي لباتنكا بيش أفرا سنة كان لبادو كون إيا لبي لباتنكا إيا وحي كدن باي هدي عانا هاس اي دا عيان قيس عمركا دين عقدالة أدو قدس أدكو أركتو تاريخ دا سيد عيتانكا فضلان عانا هاس جوجي وحل اللي هاي بيش ماج اي سوسو عطو سدون يكو دي دا سنة كان لبادو كون إيا لبي لباتنكا وحي كدن باي او دن او صوب بحي هدي اي قرقا دي يالان fadlan hasiinin ilmaha da waa digniin ka soo baxaysa hay'adaha FDA da iyo CDC da dib ugu celi halkii aad ka soo gaatay hadii aad receipt ka haysto ama sidoo kale hadii xitaa aadan haysanin kambaniga la xiriir telefoonkooda Google Search ayaa ku sameyn karta waxa la yiraahdo Abbott Nutrition Sturgis Michigan ayay ku taala ama website kooda gal digniintaasi ayaan rabay inaan waalidiinta Soomaaliyeed la wadaago waxaan filayaa inaad si aad u fahanteen aad iyo aad u mahadsantiin daawashada waan idii ka mahadcelinayaa meel kasto aad joogtaan iyo waliba si kasto aad daawanaysaan hadii aad nagu cusubtaa fadlan channelka subscribe saar gambaleel ka furo asxaabta hadana la wadaag muqaalkan fadlan hadii aad taqaano waalid ilmo yar ay u joogan oo dalka Mareykanka ku sugan warbixintan la wadaag ama meel kale oo Afrika caanaha waxa laga yaabaa xitoo sidoo kale in Afrika loo soo dhiibay caanaha fadlan la wadaag waalidiinta intaas ayaan rabaa inaad la socodsiyo muqaalkan like saar inuu dad badan gaaro ayay like tu naga saacidaysa intan markala kulmi doono wa saaxiibkiin cilmi waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo.